بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا مركلة يا برامجكي وراركا مانتا او ان اذي كوهينو وراركي يا دعليكي يقدم بيه عالم كدعي ساعده لصوء دافي الى ايو دقيقة دن قدبادا برامجكا اريدي كوهينانا وحا كميدا حسب الله او دوقيمحو قنو او دمشو اي قسارك لا سببتي كوهدا وقويقا اسرائيل دي اردها دقالك اسرائيل او دنكو دا حوجيه دوقينتا اي كوهيان koonfurta iyo bariga wadanka Lubnaan xogayaha guud ee qaramada midoobay oo si adag uga hadlay xirarkii Israa'il ay ku qaaday ciidanka nabadgelinta ee ku sugan koonfurta Lubnaan Netanyahu oo ka qayliyay amar diidada ka imaanaysa askarta ee ku aadan inaysan ka qayb galin dagaalka waxa uu soo saaray baaq culus wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa ruushku waxaa ka digay in Iran lagu qaado weerar nuclear tilabadaasi oo ku tilmaamay in falxumo culus ay ka dhalanayso warar isqilaafsan ayaa ka soo baxay xaaladda masuul ka tirsan ururka Hezbollah oo Hassan Nasrallah sadduq u yahay oo xalay Israa'il ku baaqsatay duqeyn ay ka geysatay magaalada Beirut dhamaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warar ee soo kornay tan hawada ku jirno ayaan idin kugu soo gudbinayna barnaamijka wararka maanta maanta waxaynu ku bilaabaynaa Amerika Qasa halkaasi oo lagu soo warramayo duqeymo iyo isku horimaadyo culus inay socdaan iyadoo militaryga Israa'il shalay jug culus lagu geystay Jabaliya ayaa sidoo kale waxa la sheegayaa in militaryga Israa'il ay wadaan duqeymo culus oo ay ku hayaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Suuriyada Qasa Rafah Qaan Yunis Dara Balah iyo dhanka Jabaliya waa koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga ayaa laga soo wariyay duqeymo culus inay dhaceen mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Mareykanka Qasa ayaa soo sheegay in 22 qof tan iyo saakii waa bariga ay ku dhinteen duqeymaha Israa'il ay wado kuwaas oo la aaminsan yahay in ay jawaab u yihiin ciidanka Israa'il oo shalay si xun loogu jafay aaga Jabaliya lagana dilay ciidamo aad u fara badan oo ay ku jireen 3 sarkaal oo Israa'il ay qiratay inay ku dhinteen qarax miino oo loo dhigay gaarigii ay wateen helikopterada ciidanka Israa'il ayaa la sheegay haatan duqeymo inay ka wadaan dhanka Rafah gudaha Israa'il ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu qaylo-dhaan ka muujiyay wararka is soo taray ee ku aadan in askar ka mid ah ciidanka Israa'il ay diidan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka waxaana uu sheegay in amar diidadaasi ay tahay mid aan loo baahnayn oo degdeg u baahan in looga ciirbtiro ciidanka waxaana uu sheegay in la soo saaro amarro qasab ka dhigaya in ciidanka laga hortago inay qaadaan tilaba caynkaasi oo kala geesta kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il Yoav Gallant ayaa waxa uu yiri waxaanu ka shaqeynaynaa sidii aan meesha uga saari lahayn mabaadiida ku aadan in askartu ay diidan in dagaalka ay qayb ka noqdaan alay kulan gaar ah oo golaha wasiiradu ay lahaayeen ayaa waxa la sheegay dood adag inay ka dhacday kadib markii la isku qilaafay qaabka loo wajahayo askarta amir diidada sameeyneysa warbaahinta Israa'il ayaa ku warramaysa in fadhigaasi xalay dood adag ay dhaxmartay wasiirka gaadiidka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il kadib markii Yoav Gallant uu sheegay in 130 askari ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka ilaa iyo inta laga shaqeynayo soo deynta dadka maxaabiista ee Israa'iiliyinta ee lagu haysto Mareykanka Qasa kulankaas intuu socday ayaa la sheegay in ay labada nin si xun ay dood u dhaxmartay taasii oo keentay in kulanka uu ka baxay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant hadaba wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxa ka mid ah telefishinka Al Jazeera ayaa tabinaya in guutada ciidanka Al Qassam ee garabka hubaysan ee ururka Hamas ay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'il ee lagu talagalay in ciidanku ee ciidanka lagu qaado waxaana ay sheegeen in dhimasho dhaawac ay u geysteen ciidankii saarnaa gaarigaasi oo marayay galbeedka Beit Lahia oo waqooyiga Mareyka Qasa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Mareyka Qasa ayaa soo saartay wadarta guud ee 24 saac la soo dhaafay ku dhintay duqeymaha Israa'il ka wado Mareyka Qasa waxaana la sheegay 61 qof inay ku dhinteen 4 xasuuq oo Israa'il ay geysatay sida wasaaraddu ay sheegtay 231 qofna waa ay ku dhaawacmeen waa hagaag xagga Lubnaan ayuu eegnaa
ومركله او دوغين اي سعوتو حزب الله ايا لا شيغيا ساكي اوغو يران كونتون غنتال اني كوسو ريبيان ديغامه كلا ديوان او كيا لو قويغا اسرائيل تلفزيون كان لبي توان اسرائيل لغليهي ايا حقيقيه ان صدن كبد غنتالدان اي كوسو دحين غوبلكا جليل تسره sidoo kale waxa la sheegayaa deegaanka kamida gobolkaasi in xilligan dab uu ka qaxmayo raadiyaha militaryga Israa'iil ayaa xaqiijiyay in hal qof uu ku geeriyooday qof kalena uu ku dhaawacmay duqeyn la sheegay in Hezbollah ay ka soo riday konfurta Lubnaan oo ku soo dhacday waqooyiga Israa'iil gaar ahaan magaalada la yiraahdo Yaron waxaana la sheegay duqeyntan in laga soo riday gantaalada Maroon al-Ra'z oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal culus ay ku dhaxmarayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Hezbollah oo jilibka u aastay militaryga Israa'iil. Hezbollah ayaa war ay soo saareen sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaaradaha droneska ee qaraxyada ku rakaban yihiin ay ku weerareen tariska ciidanka difaaca ee Israa'iil ee ku yaal deegaanka la yiraahdo Kiryat Elzar oo ku dhow magaalada Haifa. Waxa ay sheegeen in halkaas ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil iyagoo sheegaya in sidoo kale ay markii duqeymahaasi ay dhaceen ee diyaaradaha droneska ay u sii raaciyeen dhowr saalbo oo hubiyala qiyaastii 20 gantaal ayaa la sheegayaa inay ku soo dhaceen Haifa warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in gantaaladaasi qaar kood laga hortagay Hezbollah sidoo kale war saaka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Zafolan oo ku dhow Haifa xagga waqooyiga ka xiga gantaal ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil halkaas ku sugnaa تلفزيون كان الجزيرة وريكة السنة وكسوة كونفرت لبنان أي سيدو كلا وحاي سنة وسو شيغايا إن ديارها دقال كي إسرائيل دقيما كوادان كونفرت لبنان مغاردة نباتية أي كمدة مراها دقين تو أي كسوعتو لنا أكلا ملتريغ إسرائيل أي ور أي سوصارين وحاي كو أندعوذين إن أي ديارين تليه عيدا كا جنتالد أوقع بلسان قوتده ردوان حزب الله وعانا لشيغين لقود دلي دقين ciidanka Israa'iil ay geysteen oo dhanka hawada ah ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Hezbollah oo ku aadan sheegashada sirkaalkan Israa'iil ay sheegayso in ay dishay intii la socotay wararkayagii shalay ilaa iyo xalay waxa aan idin soo gudbinaynaa in ciidamada ka tirsan qaramada midoobay ee ah ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan koonfurta Lubnaan in laba askari waxyeelo ay soo gaartay kadib markii Israa'iil ay duqeysay hadaba cambaareen caalami ah ayaa Israa'iil loo jeedinayaa saaki wararka waxaan idin kugu soo gudbinay talyaaniga wasiirkooda gaashaandhiga oo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ku talagal ah oo Israa'iil ay sameysay hadaba abaarintii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxay ka imaaneysaa xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres waxa uu sheegay inuu si adag u cambaareynayo tilabada Israa'iil ciidankooda ku baaqsadeen xarumaha ciidanka UNIFIL ee qaramada midoobay wuxuu yiri waxaan doonaynaa in si aad aan ugu sheegno Israa'iil in ficil caynkaasi oo kala aan loo dulqaadan doonin waxaana uu sheegay in iyadoo la beegsado ciidanka UNIFIL ay ka mid tahay qawaaniinta caalamiga ah oo lagu xadgudbay waxaana ku baaqay in la amaan geliyo ciidanka caalamiga ah ee qaramada midoobay ee nabad ilaalinta sidaas isla lamid ah wadamada Australia iyo Norway iyo Spain ayaa iyaguna ka mid ah dalalkii ugu dambeeyay ee si adag u cambaareeyay Israa'iil isla arimahan wasiirka arimaha dibadda ee wadanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale si adag u cambaareeyaan ficilada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan koonfurta Lubnaan waxaana ay sheegeen in ay joogto noqotay ficilada Israa'iil ay ku waxyeeleeyeen ciidanka UNIFIL waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay ka dalbatay ciidankaas inay ka baxaan halkaasii laakiin waxa la sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamada golaha maanka ee qaramada midoobay halkaas uu geeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan ayaa ku baaqaysa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo ficilada lagu baagsanayo ciidamada qaramada midoobay kugu soo gudbinay duqeyn ka dhacday bartamaha magaalada Beirut oo Israa'iil warbaahinteedu ay sheegtay in lagu baagsaday mas'uul sare oo ka tirsan ururka Hezbollah oo qaabilsan dhanka isku xirka hadaba waxa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in wafiq safa uu ka badbaaday weerarkaasi laakiin war goor dhaweeyta oo baahiyay telefishinka Sky News qaybtiisa carabiga ayaa waxa lagu sheegay in wafiq safa oo sidoo kale uu yahay Xasan Nasrallah si xun ugu dhaawacmay duqeyntaasi ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Hezbollah oo ku aadan
وركنا سلاح مريء إسرائيل صدق كله ملتيري جود ما أني قرن إن أي بعكسدان نك لكن وربانت إسرائيل أيه لوسو ديسي شيء شذا كأعدن إن وفيق صافا برتلوميت كأوها دقيت هسوحة كده متي إن كبدل لبا تنقف بقول إيه لبا تنقف ده كلنا واي كده وعمل وحنا إسرائيل لقول لي ليه إن يه دونس إن هالقف أي بعكسته هذانا أي سنة كلا جعلين دتك هالكاسي كده وا بعدما قابط البيكس ده أي أحد بسم الله ودبقة كومن ودبقة صديحات تنتالكو وكدا عي حيث ده إسرائيل إيو إيران أيان حاتن أقود بينايه يدو حيث ده كسا درسو إسرائيل اللي شيغيو إن مريكن كا إسكسو دوادين ديما دي مريكن كمركو هرو كقبي وير بلاران ولغو قادو إيران أي حاتن وحا صبحايا إن ونعيك لدونا يتران إنت أنا نبسو قبين كلان كي حري قراها أمنيقى السياسة دا إسرائيل أيشين أو لوغو عدين أي قابكو نقن دونا ويركاس وحين كوهر مرينا كلان قاراه أو ساكي لحمري بلحمناها ودك الرشكا فلاديمير بوتين ديجيس ودك إيران مسعود بسجكيان يعني كواسيو أو شرع عالمي كيقيب قلي أيا وحا اللي شيقيا إن لبدا نينا أي سلق هذا ديجين حيث دا كالوسان قبل كا بريقا دحا يسيدا هل أركتي أو مديسان أي وقع دلهايين waxaan la sheegay intii kulankaasi uu socday in madaxweyne Putin uu u sheegay madaxweynaha wadanka Iran in labada wadan ay tahay inay ka wada shaqeeyaan oo ay qiimeeyaan xaaladda soo korortay dhankiisa madaxweynaha wadanka Iran Mas'ud Pezeshkian ayaa sheegay in maamulka wasiirada yiraya sahiyuniyadda aysan ixtiraamin qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa binaadantinimada gobolkana xaaladiisa imika uu ku sugan yahay mid adag وعن اللي شيء جاء تاني إن سلوك لا يكسر آدي سو يدا الله بده وده اللي شيء جاني إسكك عشان يان منك سردون كا سيران لوقع عويه هدي أي بلودان ويرد دق دقة وهاجع إسلا روش كا وزير كا أربها دبده وده كا روش كا سرجي لافروف أي مانتي ورؤسه ساري وحاو كي قد دقي وير إسرائيل يكو قادو حرمها نيوكلير كا إيران وحنو كشة تاس إن النقود دونتو دان دانسي هلسه isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Vientiane ee dalka Laos Lavrov waxa uu ku nuuxnuuxsaday in inkastoo xiisadu ay sii kordheyso haddana hay'adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA oo sidoo la socota dhaqaaqa nuclearka Iran aanay soo sheegin wax calaamado ah oo muujinaya in uu jiro wax hub ah oo kullaban barnaamijka nuclearka ee jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran waxaan door bidaynaa in lagu hago xaqiiqooyinka ku dhawaad wadan kasta waxa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka hadlaya mowqif aan ka tarjumayn istaraatiijiyadda wax ku oolka ah iyo siyaasadda dhabta ee dawladahooda marar badan oo hore ayaan sidaan kala aragnay ayuu yiri Lavrov oo u muuqday inuu si adag uga soo horjeedo in lagu banaysto duula lagu qaado Iran إلا يرادا واحد هايستهوب كان نيوك ليركا وحو يري هدي أي كران قرشيال أما هنشبال لغو إريريا عروبها النبضيات جمهوري دي سلاميقة إيران نبهان تي واحد نقود دونتا دان داسي آدو داران تدبات كان بارماكا ودك إيران أيا سوچي دي إن لو باهيه إن ودك او ديب وغفكرو كبيحتان كهيشيس كهورتقة حكمين تهوب كان نيوك ليركا إيه مقعيس اللوس وقابيو NBT iyadoo la filayay suurtagal tahay weerarkan taalo oo Iran uga yimaada Israa'il. Israa'il ayaa waxay wada in ay ka dhaadhiciso raayil caalamka in Iran barnaamijkeeda hub nuclearka uu ku dhow yahay sameysashada hubka nuclearka. Todobaadkii hore Iran ayaa gataala ku garacday Israa'il si ay ugu argoosato dilkii loo geystay madaxii arimaha siyaasadda ee Hamas Ismaaciil Haniya iyo hoggaamiyaha Hezbollah Hassan Nasrallah. Way haddaba xalay kulankii ay yeesheen golaha amniga iyo siyaasadda ee Israa'il ayaa warar kala duwan imikay ka soo baxayaan waxaana la sheegayaa kulankaasi oo la doonayo in loo codeeyo qaabka uu noqon doono weerarka Iran lagu qaadayo in la isku afgaran codayntaasi oo kulankaasi sidaasi uu ku soo idlaaday waxa soo baxaya warar warbaahinta Israa'il ay tabinaysay oo sheegaya in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dooday in isaga loo madax banaanay oo isaga la siiyo إنه قوان كجارو نوعا ونقونا يا ويرك لقرشيي إن لغو قادو إيران لكن وحال الشيقيا إن أرتاسي إلا يحدى أنصير رسميا ليس كوبا أفغالان
وقتها قدب كاسنا هلكاس اينو كعكينو